dee waxaan idinka codsanaya ay idku boorinayaa inadyarayaan magaaladeenii la ficiltama magaalooyinka kale caasimadaha inaan magaaladeen hagaajisanaan wadooyinka inaa hagaajisaan imka wadada inay moogan mari jirtay waxay ka qaajisa culayska halkan moogta baabuurta ku socota hawd oo dhan berbe halkaasay mari jiray waxaa la yidhaha caalim thalis thir wiirka iyo dhifulo waxay isdheerayeen maintenanceka maintenanceka marka aad hadad wadid dee waad ka gaarisa intaa baasha burbur imika waxay haysa waxay hageysay magaala wadooyinka oo dhan way wada jartaan way wada burbureen xurfaday noqdeen aa waxaan kala quusay hawlaha guud oo dhan iyo somali road authority-ga war qaybta maintenance sameeya oo bar u kala qaybay bari iyo galbeed ya oo ilaalisa ima wad aragto waxaa sameyn berberek wadsheer kale door hargeysa hargeysa ilaa laascanood ayaa burbureysa burca ilaa laascanood ayaa ohri baaba xama ka faaiisay wadana waa dhisay midnaba baabaalay nothing wa ma jir dalmaga waaidku badiyey dhulkan iyo waxaana iska xidha dhulka dadka waxaan ahayn dowladda hoose imaka wax kale ka shaqaysa dhul unbay bixin jiray iyo dhun iyo nuba beerunbay goof beerana maaha beeraha waxa laya waxay bustaan bustaanada inay dee kuwana waa iska goof meel iska ootay xitaa liis kuwan bustaana waxay leeyihin liis liis bay lahaan jireen kuwan xitaa liis male kuwan imaka naqshadaysaan iyakan ka wada hadalay iyagana ilaa more than 1 million waxaa idin blood baa idin samaysay 1 million ayaa calaamasa hargeysa 1 million ka hadda cashuu kusoo rogtaan sanadkii atanaan bologiyo $120 keena inta lacag helaysaan soo aragnaysa ninkan qaata intaas oo bolog qasigu u qaastay ha keena maxaad u qaatay in xor dhula maxaad ku samaynaysay wixii aad u samaysa waxaan u qaatay dee fuli haddaad fulin weyda waa lagaa qaaday iska ootima hadu 3 million 4 million siisanaya macaqli baa ilaahay ku daaray nin waxba aan gelin yani markaa dadkeena masaakiin dul heli maayeen de ilaahay mahad wan mahadsanaya insha allah ilaa 3 bilood waxay idin qabsoomay dixdixdi waan arkada qurux badan tahay dixda waxaa soo samaynaysaa dad kormeera qofkii kaaja ku kaajiya la ganaaxo ganaaxa punishment ya la sameeya dixdi waa lagu shiri jiray waxaa inta meelaha lagu shiri jiray meesha ayaa ciid lagu nasan jiray ahaan jirtay gudaafada ayna kasa aad iyo maanta ku mahadnaqaynaa ilaa so far so good laakiin waa beyond that qorshihiina samaysataan proposal projects proposal baa la samaystaa waalidiihan weynaya marka international community-gu way jecelyahin inay waxdala qabtaan laakiin dee gabca madan la tegine idinkoo haysta qorshihii balaankii boqolashaa tan noo qabta hadaa tan qabay tama ka dhacag yare noo samee haddaa tan ka baqaysaan tama ka jabanay wayn wax soo saarna dabaal mahadsanta aad iyo aad baan idin